xisbiga mucaaradka ee cudaya walaac ka muujiyey in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo lagu waday inay qabsoomaan horraanta sannadka 2019 aanay xilligoodii qabsoomi doonin. Maxamuud Cali Jaamac Jiir, xogeyaha golaha dhexe xisbigaasi mucaaradka ee cud, ayaa isagoo arrintani ka hadlaya waxa uu yidhi: "Weyne adiga madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliland ah, adigana lagaaga fadhiyaa sidii aad doorashada aad waqtigeedii sidii ay doorashadaas waqtigeedii ugu dhici lahayd. Gogoshanaada lagaaga fadhiyaa, albaabada madaxtooyadanaada lagaaga fadhiyaa inay u furnaadaan axsaabta mucaaradka iyo waxa la wixii cabashay dalkan ka jiraba. Duruufaha jira oo dhanna si aad isaga soo koobto, waa inaad iska soo koobtaa oo aad wanaajisaa wax alla wixii dalka ka jira ee dhibaato iyo ku noqonaya caqabad doorashooyinka oo dhan, si ay doorashadu waqtigeedii ugu dhacdo. Marka soo dedeji madaxweyne, si arrinkan doorashadu gabagaba kaaga noqdo, waqtigeediina uu ugu dhaco, albaabadan oo fur axsaabta mucaaradka, siiba xisbiga Wadani, waayo habeenkii dhaweyd labada xisb mucaarad si wanaagsan bay uga hadleen arrinka doorashooyinka iyo cabashooyinkaba. Sidiina wada ogsoonahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wacid ayaa soo dhigay barnaamijkan, iyadoo xisbiga Wacid aad wada ogsoon tihiin inuu yahay mid u heelan had iyo habeen sidii dalkan loogu soo dabaali lahaa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo horumarba loogu soo dabaali lahaa, dantoodana ay ka horumariyaan sidii dalku u noqon lahaa mid xagga hore u socda. Arrinka markii uu soo dhigay xisbiga Wacid, Cabdiqaadir Jirdow, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiyaha xisbiga ku meel gaarka ee Wadanina, wuu ka jawaabay: "Waxaanu caddeeyey wax alla wixii xisbiga Wadani uurkiisa ku jiro dhan buu caddeeyey. Wuxuu caddeeyey inaan xisbiga Wadani aanu dalka wax alla wax dhibaato aanu u hayn, balse ay jiraan cabashooyin, cabashooyinkaasina ay ku xidhan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qasriga madaxtooyada." Waayahay guddoomiye, sida aad uguba sheegtay, waqtima hadhin muddo yaro kooban ayaa ka hadhay doorashadii, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu fulinayo tabashooyinka asxaabta mucaaradka. Haddii madaxweynuhu idin yeedh waayo idinka oo arrinkaasi laga wada hadli waayo, taas maxay keenaysaa malaynaysaa? Wallahi dee taasi waxay keenaysaa deed dib u dhac bay keenaysaa. Waxay keenaysaa sidii uu ka dhawaajiyay guddoomiye ku-xigeenkayguba, dee waxay keenaysaa car iyo car bay keenaysaa. Maxamuud Cali Jaamac Jiir, xogeyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee cud, waxaa kale oo uu ka hadlay qoys dhowaan madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu ka qaaday dhul ay lahaayeen, asagoo madaxweynaha ku baaqay inuu arrintaasi si degdega wax uga qabto. Dhul la yidhi waxaa dhisanaysaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland, oo waxaa laga dhisayaa qasriga madaxtooyada laga dhisayaa siduu warka nagu soo gaadhay. Dhulka waxaa la yidhi dad baa lahaa, dadkiina way cabanayaan. Waxaa igu maqalay inuu leeyahay nin odayo la yidhaahdo Maxamed Xasan Dalab, oo ah dalkii dalkan iyo dadkan buu soo halgamay. Madaxweynuhu qasriga madaxtooyada dee waxaa loo dhisayaa waa madaxtooyada loo dhisayaa, mar haddii loo dhisayana waxaa wanaagsan in kolleyba horta dee laga dhiso meel munaasiba oo loo eegay xag abni iyo xag magaraansaaye deegaanba loo eegay, si loo hubiyo xaaladda meesha laga dhisayo way habboon tahay. Marka waxaa wanaagsan dadkii dhulkan laga qaaday way cabanayaan madaxweyne, adiguna madaxweynahoodii baa tahay. Cabashadii waxaa haddana loogu daray xadhig, baa loogu daray xadhiggii loogu daray waxaa ku jira dumar baa ku jira, caruur baa ku jirta, caruurta dhalinyara ku jira weliba imtixaankii form 4-ka iyo kii 8-kaba gelay way xidhan yihiin, madaxtooyadaana u xidhan yihiin. Dalkan madaxweynaada madaxweyne ka waxa weeyaan in aad dalkana cadaaladooda waxaad ballan qaaday inay cadaaladdu sareynaysaad ballan qaaday, agtaadana markaa ma aha in dadku ay dee ku xidhnaadaan ama adoo maqlayaba ay xidhnaadaan dee, waayo waa dadkaagii, waa dadkii kuu soo halgamay, weliba kuwan xidhanay waaba kuwii kuu codeeyey
meeshan aad ku fadhida ku keenay baa bi kamidiin ba kuwan xiran marka kuwan ku codayay iska daayo dadka kale ee reer Soomaaliland oo dhanba cadaalad kaaga fadhiya marka madaxweyne waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Soomaaliland ka codsanaysa dadkan cabashadoodu way farabadatay dhulkan laga dhisayo madaxtooyada dadkii lahaa cabashadoodii aad bay u farabadatay habeen walba TV-yada ku jiraan waxaad dhici kartaa madaxweyne inaad aadna arkayso waa Cabdi Samad Cali Axmed iyo Farxaan Xaashi Cabdillaahi Telefishanka Caalamiga Star TV Hargeysa